guurta Soomaaliland ayaa xarunta baarlamaanka Soomaaliland kulan xog wareysi waxa ay kula yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Soomaaliland. عمر عبد الله بدي واه وسيرك وسارد هرمان تقرشين تقرن كالسومالي لان ايام مضنياش قدي ده هوسات كقدي ده شوكتة ده قلها سي قورتي ده سومالي لان وقور رمي قرشيال واحا وقور رمي قرشيال وهرمان او اي امكا قعان تهوكو هايان كوسار دهان دينا عاك سارد قرن هو حقو مسؤول تهي صدح شيء وقوين وكوة قرشين وحا القرشي waxa qorshaygu inuu waa qorshaha NDP 3 waa qorshaha qaranka ee saddexda gacanta ku heyno oo sanadkii Soomaaliland waxa soo martay marxalada kala duwan oo dhanka horumarka laga soo bilaabo 2019 ilaa 2025 de waxa lagu jiray dib u dhis iyo nabadayn iyo in dib loo sameeyo loo yagleelo maamulka dawladda 2006 markii la soo gaaray laakiin waxa dib loo soo eego leeyahay waxaan u baahanahay inaan qorshe sameysano horumarineed oo aan ahayn habkan nidaamsan kana joogiya baahiyeen kaas oo ka keentay in qorshe qaran la sameeyo oo joogto ah kii koowaad iyo kii labaad dhamaadeen haddana waxa lagu jiraa kii saddex marka qorsheynta qaran waxaa ka mas-uul wasaaradda inay qorsheyso horumarka oo ku qotama shan tiro waaweyn ama ha noqoto arrimaha bulshada ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha arrimaha deegaanka maamulka iyo dowladnimada iyo qodobka dambeeya ah kaabayaasha dhaqaalaha shantaa tiir baynu ku salaynaa qorshayaasheenna waxaana ka farcama wax lala waga wadaagayaal ama sectors ilaa sagaal sector oo wasaaradaha iyo hay-adaha iyo laamaha dowladdu si kala baxaan oo ay isugu yimaadaan taasi waa ka koobaad oo wasaaraddu inay dalka qorshihiisa gacanta ku hayso ka labaadan sameynaba isku dubaridka in la isku dubarido howlaha horumarineed ama laga maalgeliyo wasaaradda dowladda ama ha laga maalgeliyo kaalmada aan ka helo qaran bixiyaasha iyo wadamada saaxiibada nahay qaranka la yiraahdo wasaaradda biyaha iyo gudoomiye ka oo gudoomisa sharafka isugu imanaya wadaagahaasi waxa iyaguna meesha kula jira cid walba oo hawsha wax ka qabata ama hay-ad ha noqoto caalamiya ama urur kale maxalliya halkaas isugu yimaada marka wasaaraddu sidoo kalena arrinta isku dubridkana madax bay ka tahay waa arrin maamusha waana hogaamisa waana qorshaysaa waxaa kaloo jira dabagalka iyo qiimeynta wixii mashaariic la fuliyey laftooda ama socda ama la qorsheeyey kuwaana in wasaaraddu dabagal ku sameyso marka bilaabaan iyo marka dhammaadaan dibadda qiimeyn ku sameyso ku salaysan maxay ahayd ujeedada shurucaasi ama barnaamijkaasi intee in la gaadhay ma yeeshay saameynta loogu talagalay saddexda su-aaloodna waanu ka jawaabnaa intaa waxaa dheer in wasaaraddu ay xilsaaran tahay ururinta xogta muhiimka u ah qorsheynta qaranka kalena wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Cumar Cabdullaahi Bade waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyay mashaariicdii kala gadisnayd ee laga hirgeliyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yiraahdo SDF iyo sida mashaariicda kala duwaneed ee dhinaca horumarinta sanduuqaasi gobolada ay markaas uga fulay isku-dubaridkaagu mashaariicda ay hay-adaha iyo dowladduba ay bixinaysana ay gacantaan ku haynaa waana waxyaabaan aaminsannahay inay tahay wax badan isbeddel ku samaysay nidaamkii loo maamuli jiray mashaariicda ama dalka loo gaarsiin jiray ama loo qiimeyn jiray marka taasina waxa weeye waa hawl kaloo weyna anu gacanta ku hayna waxaanu ka wada shaqaynaa laamaha kale dowladda ee shaqada leh sida wasaaradda maaliyadda oo iyadu mashaariicda iyo qayb weyn maamulkooda ka soo gasha ama ha noqoto marka hore qoondeynayana qaybka soo saarto qorsheynta hay'adda leedahay doorka weyn iyo qiimeynta dabagalka oo sanadkan dhaafay ilaa 4 mashruuc kasta dabagalkiisu waa hawl badan laakiin dee si wax la eegnaa mashaariic muhiim baanu yaan mararka qaar eegnaa ilaa 4 mashruuc baanu ayaanu dib u eegnay oo la fuliyey waxaa noo soo baxday in inta badan dhammaantood mashaariicdaasi sidii loogu talagalay mashruuca SDF ka leeyahay waa sanduuq horumarinta Soomaaliland oo laga yaabo in mararka qaarna ay fahm darro ay jirto horta sanduuqaasi waxa la sameeyay 2020 sanduuqa horumarinta Soomaaliland innaga leh hay-adima leh dowlad kale lama leh waxaan ka xumahay in dee mararka qaar loo fasiro in dowlado kale iyo hay-ado kale ay yihiin oo dadba u haysta mashruuc hay-adeed markii innagu aynu ka fikirnay nidaamka horumarinta
ayaa waxaa timiday sidee loo ururiyaa dhaqaalaha ay ku bixiyaan qaanaan bixiyaasha horumarka aynu hal sanduuq ugu samaysanaa. 2012 baa la sameeyey sanduuqa, qaybtii ugu horreysay 2013 baa la bilaabay, 2017 uu dhammaa. Afar talaabo ayuu sanduuqa ama afar hanaan buu maraa. Hanaanka koowaad waa yaa baahiyaha mashruuca in loo baahan yahay, yaa horta keena waxaa keenta guddida qaranka ee qorsheynta, guddidaa keenta kabatan wasiira, guddidaas markay keento waxay usoo gudbisaa wasiirka qorsheynta oo guddidaana ka ah guddoomiye guddida qaran ee qorsheynta, sidoo kale guddoomiyena ka ah sanduuqa ee loo soo gudbiya. Mashruuca waa la qaadaa, waxaa la geeyaa shir la yidhaahdo Joint Steering Committee ama guddida loo dhan yahay ee mashruuca maamusha oo ah wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wadamada qaanaan bixiyaha ku jira sanduuqa ugu yaraan laba ka mid a oo Ingiriiska iyo qolada Denmark labadaa qod mararka qaar way ku badan karaan. Halka marka la fadhiisto mashruuca markaa waxaa la isla markaa meesha laga fulinayo iyo mashruuca in loo baahan yahay innagaa mashruuc markuu tago SDF-ka sanduuqa tagana anaa fadhiyo oo ah guddoomiyihii halkana waxa laga hadlay mashruuca lacag ma hayna sanduuqa marka laga haa. Inta marka isla qaato waxaa loo soo gudbiyaa iyo mashruuc muxuu yahay biyo, wasaaradda biyaha markaa loo diray waxaa loo leeyahay wasaaradda biyaha keento consultant ama fikrad mashruucaas siduu u fulay way keentaa, dib baa lagu soo celiyaa mashruuca fikraddaan qiimeyna hadday meelmar tahay fikraddaas oo ay dhaqaale wax ku tarayso oo isbeddel ku keenayso deegaankii oo shaqo abuur keenayso waxaa dhahdaa waa la ogolaadee ku socda. Markaasaa loo gudbaa in la qoro project proposal ama hindisi mashruuc. isla dhinaca soo jeedinta soo diyaarinta waa aniga oo Cabdirasuul Roore ay akhyaarintana warbixinta warbixin la mid ah inaan ku kulmi doono. sidaas isma dhaafna, wabillaahi towfiiq.